Sahan Advertising. Creative video advertising, the best creative advertising video is idea from around the world. Harunta Samaynta Hayseeda, Sahan Advertising. Waxidiso kudise, Sadeh Qaybood Co. Business Advertising wa Samaynta Hayseeda Kooban ee ku saabsan small business ka. Social Advertising Samaynta Hayseeda taas oo lagu baahinayo qaybta social media. Television Advertising Samaynta Maxayis Dhammaystiran kaasoo iyadana lagu baahinayo telefishinada kala duwan ee Soomaalida. Haddaba, balantiinu waa Sahan Advertising. Sahan Advertising.